qariiqan mubaarak cabdi ismaaciil tani oo telefishinka star ugu warramaya magaalada hargeysa ayaa markii ugu horeysay dul istaagay hannaanka sharci ee wasaaradda warfaafinta soomaaliya martay inay joojiso barnaamij loogu magacdaray qaranka oo bilay ugu dambeeyay lagu tartansinayay qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda madaxweyne muuse biixi waxaan u tilmaamay in sharciyadiisa arrintaasi lagu joojiyo aanay sax ahayn go'aanka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee wasiirku soo saaray ee lagu tilmaamayo inaan sharci darro tahay marka cid sheegaysa ma cid tilmaamayso inuu go'aan ama talaabo la qaadeed wax sharci darro wax waajib ah oo shardi ah inuu qofku sheego waxa waxa sharci darrada ka dhigaya ama waxa waxan xaaraantinimeynaya way sharcigu ka duwan yahay aragtiyaha dadka ayaa misihiin iyo waxyaabaha la isdhaxdo sharcigu waa wax qoran oo yaalla oo la isla yaqaano marka marka qofku leeyahy waxaas waa sharci darro wax waajib ah inuu istilmaamo xeerka ama qodobka ama xeer guud ama xeer gaaro baarlamaanka soo saaray ama go'aan maamul ama siyaasad mamnuucayso waxaa ka dhigaysa inay sharci darro tahay taasa waajiba marka hore go-aanka kumi caddayn qodob ama xeer baarlamaan soo saaray ama xeer guud oo dowladdu waddanku leeyahay ama siyaasad kaloo soomaaliland ka leedahay nidaamka wax loo qiiman karay qaababka barnaamijyada loo qaban karay kumu jirin marka waxa odhan karaa waa hadal caadiya oo qof hindisay oo ka soo baxay runtii aragtidiisa ayan aaminsanahay oo waa sharci darro sidoo kale hay-adaha dowladda waxaa kasoo baxa waxa la yidhaahdo go-aano maamul ama go-aano idaariya waxa loo yaqaano administrative decisions ma aha inay hay-adaha maamul ama hay-adaha dowladda ay kasoo baxaan waxa loo yaqaano judicial decisions ama go-aano garsoor go-aano garsoor waxa kasoo bixi karayaan oo keliya maxkamada iyo wax wa xaaraantinimeyn karaya oo joojin karo oona kara tusaalaan waxaas waa sharci darro ama waxaas waa xaaraan waa maxkamad ma aha hay-ad kale hay-adaha dowladda waxaa ku waajiba waxa la yidhahdaa wasaaradda waafinta iyo hay-adaha kale dowladda wasaaradaha iyo lane ministriska iyo hay-adaha iyo wakaaladaha kale dowladda madax banaan iyo commissionada waxa la dhahaa waa sharci fuliyaal baa la dhahaa waa enforcement section waa waaxdii fulinaysa sharciga marka waxaa soo dhorta ka horreeya inuu jiro marka hore guardline ama policy ama xeer baarlamaanku soo saaray oo lagu qiimeynayo ama lagu minqiyaasiyo la leeyahay waxaasaa la samayn waxaama la samayn karaa sideesoo loo samayn karaya markay taasi jirto dad sameeyaan ay ku kacaan tallaabada sharci darrada ay waxa waajiba inay wasaaraddu iyo hay-adaha dowladda soo cawdaan ay dhahdaan arrintii sidaa ahayd ay dadkaasi jabiyeen oo maxkamaddii ka daaweyn dadta maxkamaddii go-aan soo saarto marka go-aankaay dowladdu feliso laakiin marka iyadan xeer jirin xeer baarlamaan jirin ama mid guud aanay siyaasad dowladdu ka leda jirin gaarlayn iyo awaamiir kaloo la raaca aanay jirin in la yidhaahdo waa sharci darro iyadoo aanu sharciga laga been sheega maaha waa sharci waa wax laisla garanayo qoran oo yaalla sharci waa la ixtiraama marka maxaan filayaa runtii inaanay ahayn waxayna tahay sharci darra dadkaasina xaq bay uleeyihin dee aragtooda cabireeno oo aanu waan kaga duwanahay shaqsi ahaan laakiin dee xaq bay uleeyihin oo haddana anu macnagu aan kaga aragti duwanahay inay maanta wax qiimeeyaan maanta aaminsanay inaanay muhiim ahayn in wax la qiimeeya laakiin ay muhiim tahay maanta in cid lala xisaabtama dee kama hor istaagaya qofka xaqiisii ahaa inuu isagu dee waxaan uu jecel yahay uu sameeyo isagoo hadalkiisa sii wata garyaqaanku wuxuu tilmaamay in muwaadin kastoo reer somalilani uu qiimeyn karo xukuumaddiisa iyo cid kastoo talada u haysa isagoo arrintaasi ka hadlayna wuxuu yidhi awoodda iyo awoodda dowladnimona waxa iskale shacabka karaamada wuxuu dastuurku siinayaa shacabka dowladdeenana waa dowlad ku timaada shacabka codka shacabka ku timaada marka shacabka xuquuqo badan buu dastuurku siinaya waajibaadna uu saaraya xuquuqaha uu shacabka dastuurku siinaya waxaa ka mid ah inay nidaamkooga dowladnimo qiimeeyaan inay wax ka yidhaahdaan inay wax ka sheegaan inay waxa wanaagsan yidhahdaan waxaa soo wax wanaagsan inay wax xun yidhahdaan waxaa soo wax labada dastuurka u dammaanan qaaday ismaan axmed ismaan star tv hargeysa